gudoomiyaha gobolka Hiiraan mudane Cali Jati Cismaan iyo madaxweynaha dowlad goboleed Kirishabeelle ayaa maalmihii la soo dhaafay safar shaqo u joogay caasimadda dalka Djibouti wuxuuna maanta gudoomiyaha gobolka Hiiraan soo gaaray magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan soo dhawaynta gudoomiyaha gobolka waxa ka qayb qaatay xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ururka haweenka ururka dhalinyarada iyo waliba odayaal dhaqameed ugu horreynta waxa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan mudane Cali Jati Cismaan wuxuuna sheegay in dalka Djibouti ay soo kala sharciyeen maalgashi kala duwan wuxuuna sheegay inay qayb ka tahay amniga iyo sidoo kale in lala dagaalamo inaan idinka siiyo safarkeenu wuxuu ku saleysnaa safarkeenu horta dhowr ujeedo ku saleysnaa fasti waxa ahaa securityga second waxa ahaa maalgashiga wadamada shisheeye ama kuwa loo kakaaba haddii la yidhaahdo maalgashi wadamada shisheeye markiiba waxay u baahan yihiin damaanad annagana hadda soomaaliya waa garanaynaa waxa ay ku sugan tahay si loo helo marka aaminaad sababaha safarka saasay ka mid ahayd waxaa kaloo annagana nalaga rabaa sharcigii maalgashiga kaa duyo sharciyaday taqaanay qof ma taqaan siyaasaddii inaan la nimaada nalaga rabaa lagu dhisi lahaa sharcigaas adduunka waxaa la yidhaahdaa intaan wax la dhisin ka hor waxaa la dhisaa boolasiga wax kasta waxa fura u ah boolasi inaan boolasigii la nimaado boolasigaasina uu sameeyo sharciyad nalagu aamino ilaa haddaad maalgashi uu qofkaanu sameeyo ama kambanigaanu sameeyo haddaan isqabanna maxaan ku kala baxayna waa inay jiraan wax lagu kala baxo wax badanoo xaggeena soo jiraana waa jiri doonaan arrimo dhowro hadda arrimaha carabka aan ku dhuftay ay ka mid yihiin ayaan u tagnay ayaa safarkeena saldhig u ahayd runtii waxaanan dhihi karaa marka percentage la sameynay 51 wixii ka badan waa boqolkiiba boqol soo ma 49 wixii ka hooseeyana waa zero aniga waxaan dhihi karaa 51 iska daaya 50 boqol lagu daray balaasmo waa ka badnay sida arrimahaas ay dhaqangalo haddii ilaahay idmana waxaan rabaa dhanka securityga waxba inana ku fogaano ee cidda quseysa aan la wadaano sababtu tahay waxaa jira waxaa la yidhaahdaa rugniyo wax la yidhaaha jiro rugni marka saraakiisha hadda howlaha istaqiinana qaar ka mid a horteeda way fadhiyaan mar haddii waajibaad noocaasi uu jiro cidday qusayso in lala wadaagaa fiicane aan laga hor dhicin ma rabo marka inaan ka hor dhaco laakiin waxaan idii caddaynayaa kow wax ahay waxaan u safarnay xagga securityga waxaan rabaa inaan idii caddeeyo inay positive tahay wax badan oo tiih ah oo arrimahaas aan ka qabnay waa ka soo bogsoonayna haddana madaxweynihii wuxuu maanta aadayey caasimada dowlad goboleedka si dhowna waa noogu imaan doonaa haddii allay waxaan rabaa wararka kale inaan qolo walba intay ku leedahay aan si gaara ugala wadaago saxaafaddana inahaas aan ku soo gaabiyo mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan idiinka mahad celinayaa sida qiimaha iyo sharafka badan oo aad ii soo dhaweysteen anoon istaagayn aad iyo aad aad umahadsan maxamed toban ciilo maxamed daacad telefishinka caalamiga star beledweyne